waxaan ugu gudbi doonaa marka America 10 kaadu culus ee America سعيد عبد الله الدني oo ah madaxweynaha Puntland wuxuu la kulmay Mareykanka qodobkaas isaga warbaahinta inay sheegtay iyo in kala mooj laakiin waxaan u badinayaa Soomaalida inaysan ku baraarugsanayn inta badan wuxuu kula kulmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya maxaa dhaxmaray Dani iyo Mareykanka Mareykanku waxay ku yiraahdeen Saciid Dani yow waxaan rabnaa inaan ku siino confirmation waxa afka qalaad lagu yiraahdo xaqiijin waa maxay xaqiijintaas 2026ka hadii la gaaro Soomaaliya doorasho ka dhacaysa teendhadii ayaana la isku dooranaya wax la yiraahdo qof iyo cod oo Xasan Sheekh Maxamuud meelahan uu kula boodboodayo majdo sidaasi awgeed waxaan ka rabnaa loolankaasi inaad qayb ka noqotid doorashada Soomaaliya haddii aad tihiin Puntland sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud annagoo dhagta macnihii aan ka soo qabannay annaga keenayna horta Saciid Dani iyo Mareykanka sidaasay kala feermaysteen feermo waaya kow waxaana lagu yiri Puntland doorashada Soomaaliya qayb ha ka noqoto oo dadban qodobkaasi marka ay wada gaareen Soomaaliya Mareykanka $1 billion raba laga bilaabo hadda inuu geliyo $1 billion shiina laga cararaya hadda ogow halkaasi $1 billion sidee loo qaybinayaa haddaan ku sii sheegaya $400 million oo lacagtaasi ka midka halka bilyan waxaa farta laga saarayaa Puntland lacaga u timaada hadda ogow waxaa soo haray $600 billion baa soo macnaheedu $600 million baa soo haraysa $600 million waxaa loo qaybinayaa Somaliland marka laga reebo Somaliland waxay ka damacsan yihiin mooji Somaliland marka laga reebo Kismaayo Baydhabo Jawhar Dhuusamareeb iyo Villa Somalia ayaa loo qaybinayaa way $600 million ee la siinayo koonfurta Soomaaliya yacni Puntland koonfur Soomaaliya uu ku jirtaa laakiin yacni Baydhabo iyo maamuladan hadda aan sheegay Puntland marka laga reebo Puntland iyadu $400 million bay qaadan doontaa $600 million kuwaana qaybsan doona saamiga ugu badan marka kuwaan kale waxaa qaadan doona Baydhabo lacagtaasi lacagta ma Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhiibayaa iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed halkaas $1 billion waa wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame muddo uu dhihi jiray maarkaysa xamar cashuurteena la cunaa laakiin markii dambe xaqiiqada markay timaado uu yiri war heedhe cashuurteena la cunaa hawiye uu beenha sheegina adinkaa dheef ku qabee $1 billion baa ku baxda meeshaan waa tii u dhahay xisaab way isku soo xirantay lacagta ugu badan marka $600 million waxaa farta laga saarayaa ee maarkaysa macnihii Baydhabo lacagta Xasan Sheekh Maxamuud looma dhiibayo dowladdiisa looma dhiibayo Mareykanka isaga ayaa farta ka saarsaaraya Daniyo waa intaan qabso Puntland Mailand intaan qabso maca kismaayadaada Jawhare intaan qabso Qorqorow Galmudug intaan qabso lacagta Mareykanka qaybinaya Soomaalida inay is aaminto oo wax la isugu dhiibo iyagaa diiday way is musuqmaasuqeen way is dacweeyeen waxa weeye halkaasi bilyan waxa weeye iyaga qaybinaya cadaanka Mareykanka way lacagtaasi maxaa loo isticmaalayaa marka 75% boqolkiiba 75 lacagtaasi amniga ayuu ku bixinayaa Mareykanka isla xisaabtan bay wadataa hadda ogow lacag farta laga saaray ha socotaa maan ku dhufso boqolkiiba 75 ammaanka ayaa la gelin doonaa lacagtaasi boqolkiiba 25 waxaa la gelin doonaa maarkaysa macnihii horumarinta macnihii sida bulshada rayidka iskuulaadka waxaasaa la gelin doonaa Mareykanka ayaana kula xisaabtami doona maamul walba yacni dowladda federaalka loo dhiibaa markaas kadib kula xisaabtamaysaa sidoo kale Puntland waxay sheegtay ashtakadeedii ahayd in lacagtii deeqii Mareykanka ka timaaday maarkaysa ka yimid hal sintina aan loo soo ridin Mareykanka way eegeen sinti inaan loo soo ridin oo Xasan uu macnihii takaateeyey bolo ku sameeyey way arkeen
وحاجنا النجا فرت كاس علينا لين حسن وكسر علينا فرت كاس علينا بنتلان فرت ما أركي سمعني الدورة شد الصومالية حسن شيخ محمود نحاو مفرح سنة تاساكو كلي فيسا إن أويرهدو قر إسكحورني من صمينا يا مصاري مالها إيه قبطو معني الدورة شي يسردعين قبع قبع عيدا كمعني أب مستعادقة أيو إنك العقد إيسيان سيار دودي تندا أنا يقو قصبين مصاري أن ولا إمادو عدة أن ربع أن كدلو دور شيء ما هو بأن لا يدهن لكن تي ولا جا قاشا منايا لبس صلديك أو سردون أيا لا جا فرايا الصومالية مريكن كأيا فرايا وركان وعلوسيا بنتلان وحكدي سن لبس سردون قاب عيدا سردون وش قينية نمن وحال إلى بي إس إف غير ديانو ayaa markaysay iyo aabooda ka geeriyooday san rajaynay iyaga haystay asad diyaanaan hadda la leeyahay markaysay waxa loo dhiibay taliyaha booliska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cismaan Maxamuud oo waliba Bahdi Roble Yusuf ah way hadaba markaysay Puntland yaani BSF iyo waxa ka dhisan sirdoonka dani labadasi wuxuu yiri waan isku qasaaya Mareykanka وان اسكو دردرايا حالان كردقايا مالقلين بان كسامينيا نيوان كان رير ديانان ماشو واللغا قادي ماركي سيسيعي الدنيا ومدحوين مطاي ها اوكي كر انا كالاسعونايا لكن سراكيل بان كوكينيا او قولا شاي بنتلان ماتشارتين ديگان كاقا ماركي سيكار ربتيد باد كالابا حيسا سردون كبنتلان والا اتكينيا ادانا لغو هوس كينيا ورطا ماركي سمعني سردون ماشا سالغا بسايا وحانا وطا atora lugu haya way sirdoon kale oo culus saldhig weyn waxa laga dhisaaya mailan isagana macnihi hadda la asaasaya muddo dheerna maano waa waqti dhaw markaas kadib marka sirdoonkaasi macnihi la qalabeeyo xarumihiisi dhidabada loo taago qarash badan la galiyo madaxweyna lafta gareen ayaa la leeyahay intaas oo saraakiil ah oo u dhashay Mailand kaaribtid kala soo bax ma fahmaysa marka sirdoonadan la dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud ma ku lug leeyahay ama dawladda federaalka iyo sanbalulshe maya banaankay ka joogan shaqo iyo shaqul isku male islama hadlayaan kama amar qaadanayaan waa independent waxa afka ingiriisiga lagu yiraahdo madax banaani way labada sirdoon waa la dhisaaya sidoo kale doorashada 2025ka Mareykanka wuxuu yiri markayse hal la qabto maamul goboleedyada sidee loo qabanaya madaxweynaha Soomaaliya doorasho qofi cod buu doonayaa gudiga hadda inuu soo baasu rabay laakiin raxweynaha dhunta ku dhigtay waaba la istagaalay hawii raxweynaha loo kala saftay wax baas garaynaa male taaroodna tag tag raxweynuhu raacay dirna awalba ku fiso kubciso kiciso ساسال الحمر وحيدين ما يعلو دن وداقنا بركة مدح لو قليو اكتين شيقو ويا دورة شدي مركة قفي عضمي لغو قلايا دولة قبلات يدا ميا دورة شدي وحي لغو قلايا دورة شدد بان لفتا قرين انو كسو نقضة دورة شدد بان احمد مدوبي انو كسو نقضة دورة شدد بان قرقر انو كسو نقضة دورة شدد بان علي قود لاو انو دورة شدد بان كسو نقضة لبدا كنشان اي لباتنك inta aan la gaarin 2026ka taasi maxay ka dhigantaa marka Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka laga jabiyay Xasan maxuu doonayay maamul goboleedyadu inaysan doorasho dadban hadda aanay gelin waa kan u dhahay suga waqtiga inuu ka dhameeyo rabaa dhawdi uu madax kaga istaago oo yiraado ana idin maamulaya doorasho macni qofii cod oo beenbeen ah meelaha xataa hadii uu ku qaban waayay baydhabo iyo meelaha xaafadahan kale u dhow afgooyii meelahan inuu ciidamo geeyo seejoyin bandhigay uu yiraado seejoyinkaas oo xataa ujeedadiisa ay tahay hawiye inuu la hadlo yiri hawiye maanta janis idin ku dambeeya hal mar dhul qabsada ka faa'iideysta inta aan joogo seejoyinkaasi hawiye ka soo galay hadii la dhaho kaarka UN kan idin gelinaya dhulkan inaad idin ku leedihiin daraadan ku sheegay marka isku soo wada duub doorashada macni dadban haday ku galaan أحمد مدوبي إيه لفتا قرين إيه قورقور إيه قودلاوي وهذا حسن وحلوضة قودلاوي حسن وحلوضة أغو حسن شيخ محمود واد هبتا واي مرك دورة شدد بن أقليسي واد هبتا محو أدي دنا هذا دورة شدد بن وحو أدي دنا قفي عد ودوناي
حسن إسجع يري دورشة ضدبن أو كلا الأدي مايو تندد ولا بربرين أيه وإذا ما تي رئيس الوزراء سيري فقي بيري لونتا أيام عني أي نوع استعتي وسير كيس أريمة جدا يري وابا إن البربرية تندد عصي دبق وإن لقديسا مركا دورشة ضدبن إن أنا يكسب بحينين oo shalay dani u khayaanay maxay yeleey doorashada dadban markay dhacayso 2020ka dani waxa weeye 3 sano u dhiman hadii doorashada dadban la galana waa la hubaa lafta gareen inuu soo noqonaayo 499 ahmed madoog mooji qorqor way u badan tahay guudlaaw mooji marka ragii shalay adiga xisaabso lafta gareen iyo waxaad xisaabsataa iyo dani xisaabso lafta gareen oo 5 years fresh helay iyo dani oo 3 sano fresh ah haysta oo xildhibaanada ugu badan Soomaaliya jaangooynta doorashadana state ka Maryland 77 ka soo galay oo lafta gareen uu soo xulanaayo Saciid Cabdullaahi dani 48 uu soo xulanaayo intaana boorsooyinkiisa ay u sii dheer yihiin ay u shirbi doonaan danta dalkiisu waa dani ay dhigi doonaan hadii la nool yahay oo gadan doono وحتى معني أحمد مذوب هدي معني تالنج وكوي مادو وكل قرقر تومي كرو حلو معنا ده دودي أنا مهلايا أما قف كلو إمام دور وفرفرين كرو سعيد عبد الله الدني ضل كمرك وحاول جامين هيا لفت جرين إيه الدني مرك نومر إير سمالي حسن تيو أجيء that's why مرك إن أدي قدي وشيك جري فرحانا دي قالوا قالوا قلنا هو هيا ما عندو ملتري على صوت قاجيو هيا وحي أقص قصيب أجيه تين رضي هدي الله تقو قفنا عد إن أنا أقول دين وأجيه هدي تين رضي أصل سقوي ما عندنا فرماج إن يسوس صاران حتى على فرج ولا جيها بقى أي دهان صن قنيو رالي جرين تاد ها هذا ما فهم إيش هل بعندو إن دهان فرماجو فرماجة بسوء للنيبة جريتان كنابة قطر قليه سورة قل هل عد مهلاي مرك فرماجة جوغن حسن هل عد مهلاي تين رضا ضدبها دي لعدو دنيا كبارين هاي لفتا قرينة كبارين هاي سومالي دي لبادة كون ايو لبادة لبادتك بانتا لوشاكي مع هويه يا ايا كبارين هاي ومانتا معيشد كو قاليو دي نينك إيه ناكتا إسقبالي قريقة كامرات كل عدة أنك كليان أنك قدان إيسان وفتودو دل الدوباي قبرية دي للا صباحي لفيه بني آدمك وح أسحان لو سمي آن كيرين مركز كستوي أهاتبا ماركي سيمعنه حسن شيخ محمود مرايكنك وحي كوي رهدين صاحب دورشد ضدبن إسو دياري لبادة كون لحي لباتنك أدي ما بكل أحد لينا ليري يا دورشد صباس قرأيه دولة goboleedyada Soomaan 2025 2025 doorasho dadban waa in ay ku soo baxaan madaxweynayaasha doorashada dadban waxay dhahay Mareykanka wuxuu toos u yiri Soomaaliya suuragal ma ahan 2025 in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalkan dhaqaalaha naga galay dhahay Mareykanka dhaqaalaha naga galay juudi baan naga galay waqti baan ku bixinay challenge iyo fara badan baa jira أمني الدرق ومربنا بدن هذا ما فهم إيسا مركا دورشة ضدبن أيها لغو قلي كرا لبادة كن لحي لباتن كبربوسل كي فرماجو حو أهاب إيدهين إن دورشة قفي عودة لغو قلو وي سورو بي لهايد بربوسل كي سيدو أكلو حاكو قرنا إن لبادة كن أفري لباتن كي عيدة مدى ششاية لغا سارة دلق و صومالي عيدة مدى دو إلا وريغان أمنية صدن كنو أسكرية لديساي لحنا كنو وي أسو سعودين سغاشن كنو أسكري دلق وكفلنا أمان كي سي شباب نصنكا لغو نفن كاري لها ولا سفين لها سي جوين كنا ولا ديجي كاري لها لكن ناو وحي دهين صومالي دي ويكالا تكتاي ما داما ايكالا تكتاي دولد دي ماركي سي حسابات كي دولد دي هورا ايكاكا تكتاي ايكا سو بيحي ويدي وحان ربنا دور شد دبن دالك انا ايكا دعضو سعيد داني ماركو اللو فيرميي وحال لغو يري كوبادة دجي ماركي سي معاني صومالي واكا قو نيبي ربين مچارتين كهد انا يكون واقع نهر تموغد ها واكا قو نيبي دهان هي معني هاد جوجوشو دو أيها هيد بلاها صوص عضاء ما يلاي لبعض كونشاني لبعضنك مركب مريكان كوحو يري بليز تاسي جوجيا واكا قعني هاد هنا مارك يسي معني الدولة قونية هنهاي هاد هنا دور شادة ضدبان ان دور في عن اكاد ديشان عن ربنا بنت لان داتين لبعض كون لحي لبعضنكنا انقا ايدين بلنقادينا صوماليا وحاكا نعيسة دور شادة ضدبان حدنا
labada kun shan iyo labaatanka doorasho dadban baa lagu bilaabayaa dowlad goboleedyada. Haddii dowlad goboleedyadu doorasho dadban ay ku soo baxaan, tan dhexe waa isku hubtaa. Confirmationkaas aan ku siinaynaa baa lagu yiri dani 400 milyan oo dollarna waxa weeye budgetkiisi waxa weeye waa la siiyey, shubidda kaliya dhiman 400 milyanna waxa la siinayaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Villa Soomaaliya. 600 milyan la siinayo magacyadan kale ee marka laga reebo Puntland goboladan, lacagta ugu badan waxaa Mareykanka u siin doonaa Baydhabo. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibayo ma jiro, halkaasi bilyan oo dollar Mareykanka hadda Soomaaliya uu gelinayana stability baan rabaa buu leeyahay, amniga in la geliyo, ammaanka, ammaanka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caawa ma faraxsana. Hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa Xasan markuu yiri Shiinaan aadaya. Shiina iyo Mareykan meesha ay kala joogaan adaa ii sharaxaya. Hadda hadda ma taabisa ma. Yaa, hadda waxaan kugula hadlayaa wax macnihii kaftana ma ahan, waa xaqiiqad taagan waay. Labadaas sirdoon, labadaas saldhig ee sirdoon Puntland iyo wuxuu ka dhisayaa Mareykanka Mainland. Waliba Baydhabo ay u badan tahay. Haddaysan iyagu dalbanin reer Mainland aysan dhihin warbaraha oo nooge. Laakiin Mainland buu ka dhisayaa oo ka madax banaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Oy maamulayaan reer Mainland iyo reer Puntland. Amma marka waxaanu falanqeynaynaa, aan falanqeyn ugu noqonaynaa. Xisaabta hawiye ayaan falanqeyn ugu noqonaynaa marka.